diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee gobolka Sanaag iyo Isaka si rasmi ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland uga bilaabeen magaalada Cargaabo, taasi oo wejigeeda koowaad socon doono muddo 15 maalmood. Guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee gobolka Sanaag, waxayna uga warbixiyeen warbaahinta habka ay u socoto. Goobihii diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay magaalada Cargaabo oo dhammaantoodba u socdaa sidii qorshahooda marka hore ahaa, oo ay dadku isdiiwaangelintooda ay bilaabeen, arrintaana si fiican oo nabadgelya dhammaanba ay nooga bilaabantay goobihii sanduuqyada la geeyey. Waxaan baan ku boorinaynaa oon leenahay bulshada, diiwaangelintu way bilaabantay, waa in la isdiiwaangeliyo. Dadka isdiiwaangelinayna horey baynu u sheegnay, qoob walbana way ku dheggan tahay. Wadarkaysaanoo tilmaamaha diiwaangelinta loo marayo oo dhanna waxaa tilmaamaya boodhka iga dambeeya ayaa tilmaamaya. Waxaan leenahay si nabadgelya ah la isku diiwaangeliyo. Qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo oo hadhow wax doorto ama la doorto, waa maanta ayuu jaanis haystaa. Intu berihiis odhan lahaa maalintii waan haleeli waayey. Maalmo fara badan bay goobtan sanduuqani ku ooli doonaa. Degmada Cargaabo gudaheega waa 3 goobood, saddexdaasi muddo badan bay ooli doonaan. Laakiin haddii cid iska diiwaangelisa la waayo, dee muddadaa ma sii ooli doonaan meeshaasi, waxaa loo bedeli meel kale oo ay bulshadu joogto. Waan ku rajo weynahay in dhammaan dadku maanta waa maalintii horeysay oo kolleyda qarbaqarbaduna meesha kama maqna, waxyaabaha yaryare cillad farsamo nagu jirana waynu ka saari doonaa insha allahu. Waxaan filayaa maalmaha soo socda in kuyuuga iyo laynka loo galaya isdiiwaangelintu oo intan ka sii badan doono. Bulshada waxaanu leenahay waa jaaniskii laydin keenay ka faa'iidaysta. Saaka oo 28-kii bisha ah goobihii muxuu ahaa degmada Cargaabo iyo guud ahaan gobolka intiisa badan, saaka diiwaangelintiisii waxay uga socotaa qurux badan sidii loogu talagalay si habsamiya. Fariinta iyadu waxa weeye, haddaan task force-ka commission-ka la shaqeynaya, waxa weeye dadku inay isdiiwaan geliyaan. Tartan baa jira gobollada, gobolladii baa lagu tartamayaa. Gobol waliba wuxuu isu diiwaan geliyay buu hadhow wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraa baa ku helayaa. Dadka goobaha fog joogana waxaan ka codsanaynaa in fursadda maanta ay haystaan ka faa'iidaystaan inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta. Leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ciidii shaqaalihii commission-ka halkan shalay ka ama baxay 7-kii bisha, ciidamadii la shaqaynayay dhammaan mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad goobaha tagtaan, ugu shaqaysaan dadka sidii ama amiirta guddoomiyaha commission-ka gobolka, guddoomiyaha commission-ka heer qaran ee halkan maraya idin soo furay. Waxaan idin ka codsanaynaa inaad ammaanka ilaalisaan bulshada gobolka Sanaag dhammaantiin. Waxaan leenahay wacyigelintaana inaad xambaartaan oo muwaadin kasta ka dhaadhicisaan siduu kaarka codbixiyaha u qaadan lahaa.